wararka ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday aroortii hore saaka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen asalka ciidan oo ku yaala degmada Baar Dheer ee gobolka Gedo. Weerarkan ku bilowday qaraxyada ayaa xigay dagaal toos ah oo dhexmara ciidankii ku sugnaa xerada iyo kuwa dagaal yahanada Al-Shabaab. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay halka laba kalena uu dhaawac soo gaaray, sida uu sheegay Colonel Cali Yaquub Nuur oo ka mid ah asraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel arbush ciidanka dhibowga tababarka lagu sameeyo bay soo weerareen, qaraxyan uga ay geliyeen, adigu hal nin baa ku dhintay, ayagana saddex nin baa ka dhimatay, ma garatay. Marka intaas xaalad dhacday, wax kale oo dhacay ma jiraan, ma garatay. May waa meel xare ciidan oo dhibowga lagu tababaray. May banaanka wax gudaha kale ma jiraan. Waxaas dadku waa ka been badan yihiin moogtaan. Hal nin wey khasaaraha wax kale ma jiraan, ma garan. May waa askartan hadda la tababaray weyo dhibowga. May faraxay ku weerareen qarax. Markay farax ku weerareena markaasay dagaal bay ku yaay marka ku sameeyeen meesha jidaasba meesha. Marka iyana si fiican baa dagaal looga jafay, si fiican baa dagaal looga jafay, ma garan. Ha. todobaadkii la soo dhaafay ugu yaraan todoba ruux ayaa lagu dilay weerar ismidaamin ahaa oo lagu qaaday hoyga martida oo ku yaala degmada Baar Dheer ee gobolka Gedo. Weerarkii maanta ayaa noqonaya kii labaad oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolkaasi Gedo. Dabyaaqada sanadkii la soo dhaafay qarax ay mas-uuliyaddiisu dhabarka u ridatay Al-Shabaab ayaa lagu dilay taliyihii nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo Bakaal Kooke kadib markii gaari uu watay uu haleelay qarax miino nooca dhulka lagu aaso. Bishii Febraayo ee sanadkan taliyihii ururka 28-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Dambe ee Maxamed Aweys ayaa isna lagu dilay degmada Balad Xaab ee gobolka Gedo kadib markii waxyaabaha qarxa loogu xiro hoygiisa. Ururka Al-Shabaab ayaa u muuqda inay kordhiyeen baaqsiga saraakiisha ee mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, inkastoo gacantooda ay ka baxday deegaanada iyo degmooyin dhaca gobolo dhowra. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaal Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaan dalka. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن. هذه جول، هذه اختيار، هذه جول. دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير السلسال. هلكني واستاديها لوسيل عيارها كوب كقرمضة كبدة عكتا ديوكا haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami